wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guuri Barwaaqo iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadalhayn ka dhalatay isku shaandheyn wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ku sameeyay mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaraddaasi oo ka mid ahaa maareeyaha TV-ga qaranka iyo guddoomiyaha wargeyska dawladdu leedahay dawan iyo xubno kala duwan. Goorintii wasiirku arrintaasi wax laga weydiiyey wuxuu kaga jawaabay sidaad aad uga sheegtay Khamiistii hore waxaanu soo saaray isku shaandhayn kadib markii aanu muddo xiligeenana magacaabay aanu doonaynay in aanu si xog ah oo hoosahaneed aanu u ogaano siday wax u jiraan sidaa labada socotaan. Waxaanu ogaanay in qaabka ay wasaaraddu u dhisan tahay ama sida ay shaqaaluhu yihiin aanay ahayn sidii habooneyd ee lagu ama ay wasaaraddu u shaqayn lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu wada ognahay wasaaradaha dowladda oo dhan hataa waqtiga inaan shaqaaluhu ilaalin si loo soo celiyo habkii shaqada. Waxaanu soo saaray in uu qof kasta oo shaqaalihii uu joogo 7 iyo 10 hawshiisa bilaabo ayaanu ku bilownay. Kadib isku shaandheyntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayay oo ama shaqaa dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkooda kor u soo qaadno. Muxuu ahaaday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo umaanaan eegin sidii ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray. Waxaanu eegnay karti, waxaanu eegnay aqoon, waxaanu eegnay xirfad. Sidaa daraaddeed dadkii aanu islahayn way ku habboon yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin habar dhashay hal masiig waayo malihin 100% waan habboona waana waan toosanahay oo qof walba halku siduu haabo yahay. Hase yeeshee waxa weeye waa sidaanu anagu markaa u garanay in ay tahay qofkii ugu habboonaa inuu halkaa geyni. Dhinaca kale wasiirka waxaa wax laga weydiiyey hadalla ka soo yeedhay maareeyaha hore ee TV-ga qaranka Soomaaliland iyo xilka qaadistiisa isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi wasiirku horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkiisii tagay weeye dowladdiina way la tagtay wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen. Hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubba xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay isaga waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamiye cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi soo saaray. Waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay. Sidaa daraaddeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxayo. Habeenkii uu horeeya la magacaabay wuu ila soo hadlay wuxuu ii sheegay in uu diyaar u yahay inuu dhaqaaqo. Anaa u sheego koori intaan mas-uul baad ahayd xil baad haysay intaanu cid u soo magacaabayno nisug. Dhinaca kale wasiirka wax laga weydiiyey in awooddiisa cid gaari adeegsanayso isku shaandhayntana ay samaysay isagoo arrintaasi ka jawaabayna wuxuu yidhi afkiisa isaga iskale wuxuu doonu ka odhanaya kursi kasta oo xilina eedeedi uu leeyahay qof aan khaldayn uu jir laakiin dee cid kasta anagu wada tashi baan koox baan ku shaqaynaynay wada tashi baanu lahayn go-aanka kama dambayntana aniga leh. Markaad hadal isiiso ama talay soo jeediso micnaheedu maha taladeeda qaado laakiin waxa weeyaan wax lagu sheegiyey mankaaga la kaasho. Aniguna imi ugu filan oo dadkan magacaabay aan ku garto ama aan wax kaga sheegi karo ama aan meel ugu dhiibi karo dawan garanay. Sidoo kale waxaa isagana markii ugu horeysay wax laga weydiiyey eedeymo loo soo jeediyey agaasimaha maamulka iyo lacagta. Anigu wasiirmay wasiirkii baa jooga wasiirka awoodu leh agaasimo waxeed baan ahay agaasimo waxeedna waxba magacaabo wasiirkaa ku saexan wasiirkaa soo saaray waxay taasi ceeb ku saay nidaamkeena dowladnimada. Xisbiga u cid waxaan leeyahay waa markii saddexaad magaca xisbiga la igu maago anigoo ah shaqaale dowladeed oo aanay ahayn de inuu xisbi qaran oo intaan leh uu qof shaqaale dowladeeda maalin walba u maawo maaha tan sharaftii xisbi qaran maaha sharaftiini waxaan ilaahay dib isku soxo waxa khaldan dib ugu noqda oo saxa. Haddaan
سوكو بعرض تكلم وحنوس أتي إن أولد وحي شر يعني هذا شر أو كقبان أن أولد يكسنه يسنو عديمة هكانو وحي عديمة هيو وأنا نوس أتي كيسكينه ويلا مركع ولا جسوجية إنه عديه إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرجيسا.